كحنا وبدأ عصت 24 تي في سليمان أحمد نور مردوف وكم إذا شخصيات كانت بدن كهاد للسياسة ده الرماه جودة هي سومالي لان وما أنت الله هذا هي تلفيشي كبدع 24 أي واحد وكدي خطرته كي ما كرتا شاد كسومالي لان وجي ما دا دل كيتوبيا وحنا عرب ككل رفتين ديجان ندا وشاد كي ما دا وكتشروا عاب وكورونا فيروس إيه حولي جا وقفا فيا ودمد عالم كا اسلام مركانا وحو حساني متانكا قادكو او سببي كارو انو سيسي هلان كسو غلو فايرس كاني ديگانا دا سومالي لان وحونا حكومات دا سومالي لان وغو باقيني قبي هان باچو جسو قادكا سي لغو الاليو بيد قبكا بول شوين تا سومالي لان ايران كا هلو مشكلت محو هاي مرد با تمان تا عالم كسابين سي مصيبه ادوين او مان تا حطا وح مان تا اسكد داي وح استاجين كرا امهر جوكسن كرا اني جرين الله مو يعني ما انت مركا وانا لا لو دا لكن اني كليا تي قرات تن دون ان كهدلا وحي تهي دلكينا ما انت حكومه وحي سو سارتي مخو هاي اني ما رتي ان حدوددي اي خدي رون هانتي ان انو تقرات تن دون ان كهدلا وحي تهي دلكن ايتوبيا واي حكومه مركا غواناده سو سارتو وخا كميدا ان لا جوجي مخايده هي مرفشيده run ahaantii waxa soo dhana waxa ka fiican in la joojiyo qaadka waayo qaadku waxa weeyii waa aafada ama mushkilada ugu soo raaci karo xanuunkan aan muxuu ahaay caalamkii maanta ee dhibaatooyinka ku haya marka aanu kaliya tan qorato in tan doonayo aan ka warma waxay tahay dalka Ethiopia tan doonayo in dadkeenu cadeeyo waa dalka Ethiopia run ahaantii waxa weeyii xanuunkan uu ku jiraa meeshii Ethiopia aanu runtii aqoon aad u fiican baan u leeyahay anigu dalka Ethiopia dadka Ethiopiaankii runtii dad wax sheega ma aha xukuumadooda iyo dadka Ethiopiaanku waa isku mid dad wax sheega ma aha hanuunkan wuxuu ku jiraa Ethiopia iyo ilaa military uu ku jiraa dadkaasina runtii wax weey waa dad inta badan dhaqaalahooda ku xisaabtamaya mana sheegayaan xukuumadda Ethiopia waxay tiri dad ilaa 12 baan ku helay waxaan u maleynayaa inay arrinkaasi been tahay inta way ka badan tahay waliba qoomiyadan wuxuu ahaay chaadka laga keeno runtii aad ayuu ugu jiraa in amxaaradan aad buu ugu jiraa waayo waa dad xayawaanka weli meesha xayawaanka doofaarkii lagu cuno marka xanuunadan imika Ethiopia aad bay ugu badan yihiin maalin walba Ethiopia dad fara badan baa ku dhimanaya dad badan buu xanuunkan soo ridanaya laakiin dad wax sheegaya oo runtii intay soo bandhigaan ama warbaahinta ama saxaafadda u soo bandhigay maaha waa dad iska aamusay kuna xisaabtamayaan dhaqaalahooda marka halkan waxaan ka cadeynayaa xukuumadda Soomaaliland hadii la doonayo in ummadan iyo qarankan la badbaadiyo ha laga joojiyo jaadka hadii la doonayo in la badbaadiyo ummadan iyo qarankan la badbaadiyo waayo maanta waddankeena markan eegno dhaqaatiir ma haysano maanta ilaahay inoo ma keeno haduu xanuunkan xitaa yimaado xataa meel lagu karantimeeyo meel dadkii la dhigo cid muxuu ahaay gawaadhi lagu qaado midna ma haysano dadkeennuna waa dad noloshooda isku wada xiran tahay waa dad isku wada dhex jira waa dad si dhib yar isku qaadsiin kara midda kale doonaya halkan uga faa'iidaystana waxa weeye dhaqtar dhaqaatiir soo gurmatay talyaaniga ee China ka timid nin dhaqtari wuxuu cadeeyay dadka ugu badan ee xanuunkan da' yarta weliba uu leynayo soo ridanayay in xanuunkan kaba kacayna ku dhimanayay waxaan waa dadka isticmaala khamrigii xashiishada iyo daroogada waayo dadkaasi kamabay haddii uu ku dhaco xanuunkaasi weliba wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaanis yar duri yar haddii uu ku dhaco fayraskan uu soo gelaya kamaba kacay waana si sahlan ayuu xanuunkan ugu dhacaya marka waxa weeye maanta magaalada Hargeysa waxaad arkay ciidanka biliiska wariyo taliya ciidanka biliiska waxaanu sheegaya magaalada Hargeysa maanta gidaar walba caruurteena yareed waxay ku cabayaan daroogada iyo xashidii bay ku cabayaan waana waliba iyagoo isqufacaya oo dheerkii dufka daadanaya ay isku dhiidhiibayaan bahashii gidaar walba ku cabayaan la taageen waana meelaha kaliya quraata ba halkan uu ka faafi karo waxa iska soo daba dhacaya baaqiyada xukuumadda Soomaaliland lagaga dalbanayo inay joojiso qaadka maadaama dalka Ethiopia oo chaadku ka yimaado uu ka jiro caabuqa coronavirus waa Maxamed Andar Talafishi Caalamiga ee Badda 24 magaalada Hargeysa.